guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Harawa ee bartamaha magaalada Buurama ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkaasi oo maraya marxaladihii ugu dambeeyay ee gabagabada waxaana guddiga masaajidkani bulshada ka codsadeen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in qof walba wixii uu awoodo ku soo darshado masaajidkaasi si Alle subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka ugu daro mas-uuliyiinta masaajidkaasi gacanta ku haysa ayaa iyagu arrimaha si tafaasiil dheeraad ah ka bixinaya waxay tilmaameen waxaan sidii xusuusinaynaa oo dadka khayrka jecel iyo bisha khayrka birka khayrka badan laan xusuusinaynaa oo dib inii xusuusinaynaa in weli dhiski socdo la idinkana rabo dhammaystirka masaajidka wixii haray dhammaystirtaan isagoo masaajidku hawshiisu ay badan tahay aadna ugu fara badan yahay uu marayo shan dabaq oo kalu masalan inuu yahay masaajidku dabaq masaajid dhulka guriga dhulka saddex masaajid oo saaran afartaasi waa masaajido guri kale oo isaguna dabaq oo ka sarreeyo isaguna anugu talagalay masaajidka wixii danihiisa anugu talagalay masaajidku shantaa dabaq uu maraya lana soo dhammaystiro iyadoo bishii Ramadaan khayrka badan leedahay aan joogno bisha Ramadaan say bisha bila kale uga khayr badan tahay iyo sadaqadeeduna uga khayr badan tahay walaalayaal waxa maanta hadalkaygu waa yahay masaajidkii gabagabo maraya waa xaalxaalkii ugu dambeeyay xaalxaalkaasina waa ka ugu kharashka badan weey injineerradu waxay noo sheegeen lacag ilaa $100,000 oo dambe ayaa ku baxaysa waa masaajidka cadayntiisii weeyey waa gogoshii masaajidka waa qurxintiisii waad garan kartaan masaajid shan dabaqa waad garan kartaan baaxadiisu intay leeg tahay waad garanaysaan marka runtii lacag $100,000 aan ka yareyn baa ku ayaa ku baxaysa waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba masaajidka dhismihiisa ka soo qayb galay Ilaahay khayrayna siiyo sadaqadu bisha Ramadaan ee barakeysan nabigeena Cali salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayo sadaqati afdal sadaqa maxaa ugu fadli badan baa nabiga leeyd Cali salaatu wasalaam wuxuu rasuulku yiri sallallahu alayhi wasalaam sadaqatun fi Ramadaan waxa sadaqad ugu fadli badan oo ugu ajir badan sadaqada qofka uu la baxo bisha Ramadaan ee barakeysan walaalayaal fursadii baan taaganahay bisha Ramadaan ee barakeysanayd bisha sadaqadu ay ugu fadliga badnayd ayaan maanta ku jirnaa waliba ma waxa aan taaganahay waqti aad u dhib badan oo dadka walwal badan iyo walbahaar badan oo dadka u haysto sadaqadu waa wixii balaayada la iska xijaabayay weeye walaalayaal loo soo degdego waxaan rajaynaynaa insha Allah taala masaajidka ciidul adha ay soo socota in masaajidka lagu tukado ayaan rajaynaynaa oo la furo marka walaalayaal intaas baa dhiman laga soo qayb galay jazaakum allah khayran waad arkaysan masaajidku wuxuu marayaa waa waqtigii ugu xasaasisanaa oo wax weeyaan dhismuhu dadka cilmigiisa garanaya markuu heerka marayo waa markuu kala badh marayo marka dadka muslimiinta waxa weeyaan iyo dadka wax weey muxsiniinta dhamaantood waxaynu ka codsanaynaa inay masaajidka insha Allah waxay kusoo darsan karaan kusoo darsadaan anoo ah injineerkii masaajidka dhisayay inuu masaajidka aan ugu talagalnay qaab ka duwan masaajidda kale si uu noqdo masaajidda astaan laga qaato markalka la dhisayo masaajid ama calaamad kamid calaamadaha laga daydo masaajida iyo qaabka loo dhisayo ayaan u dhisan gelinay waxaanan ku darnay in masaajidkan lagu dhajiyo kaleedin ama waxyaabahan aan ku dhajino hadaan si faahfaahiyo fooqyada iyo dabaqyada aan ku dhajino oo ah de waxa kaliya ee lagu qurxin karo beedka Ilaahay sidaan ugu qurxino dhismaha iyo wax iyo meelaha ay bulshadu degto ama ku ganacsato ay duca ku jirto inaad uga soo qayb gashaan oo aad u soo dhanbaystirtaan ayaan idinka rajaynaynaa oo idinka filaynaa insha Allah taala waan idin soo ducaynaynaa caafimaad baan idinku soo ducaynaynaa xanuunkani imika Ilaahay dadka ku soo mataqaanaa soo geliye soo dhex dhigayna Ilaahay ha inaga qaado waa nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star Buurama.